kulanti waa aan daawadayaal halkani waa shabeello kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka tv-ga shabeello idinkaga imaanaya xarunta dhexe tv ku leeyahay muqdisho waxaan idiin warramaya anigoo cabdicasaal guleedaha qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka ku nool magaalada muqdisho aragtidooda ka dhiibtay in aan la weeraro ilaha dhaqaalaha dalka wasiir beele oo hambalyo u diray hoggaanka sare ee hay-adda ifc xildhibaan ubax taaliil oo sheegtay in wixii ka dhacay muqdisho ay ahaayeen afgembi la doonaya in lagu sameeyo dowladda midooda afrika oo amar culus ka soo saaray ciidamada amisom inaysan ka qayb qaadan waxyaabaha ka soconaya magaalada muqdisho iyo rasaarihii hore ee qeere miyey eedda lagu weeraray iskaleh mise ciidanka weerara ayaa qaldanaa waa warbixin aada u xiisa badan oo aad ku daawan doontaan warka duhur ee tv-ga shabeelle qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba gorro insha allah premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store duhur wanaagsan daawadayaal halkani kusoo dhawaada mar kale qodobadii aad daawateen oo dhammaystiraan waa 20-ka bisha 2-sanad 2021 warkii oo dhan wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya ayaa hambalyo u diray agaasimaha cusub ee maamulka madaxweynaha ku-xigeenka hay-adda caalamiga ee maaliyadda ee loo soo gaabiyo ifc wasiir beyle ayaa waxa uu ammaanay agaasimaha cusub kaalintii uu ka geystay dadaalada soomaaliya ugu jirto wadahadalada dhinacafinta iyo dib u habeynta nidaamka maamulka maaliyadda ayaa nuur xirsi ayaa soo koobaysa dhambaalka wasiir beyle wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee soomaaliya doctor cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa hambalyo diiran u diray maktar diob oo madaxweynaha bangiga adduunka david malbas u magacaabay agaasimaha maamulka iyo madaxweyne ku-xigeenka hay-adda caalamiga ah ee maaliyadda oo ka mid ah 5 hay-adood ee bangiga adduunka maktar diob 6 sano ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka bangiga adduunka ee afrika waxa kale uu soo noqday wakiilka bangiga adduunka ee soomaaliya kenya iyo braziil wasiir beyle ayaa ku ammaanay mudane diob kaalinta uu ka geystay dadaalka soomaaliya ugu jirto wadahadalada deyncafinta iyo dib u habeynta nidaamka maamulka maaliyadda maktar diob wuxuu u dhashay dalka senegal wuxuuna kasoo noqday wasiirkii dhaqaalaha dalkaasi waa qabiir dhaqaale oo muddo u shaqeynaya hay-adaha dhaqaalaha caalamiga ah hay-adda uu hogaamin doono ee maaliyadda caalamiga ah ayaa markii magaceeda lasoo gaabiyay uu yahay ifc waxayna shaqadeedu tahay horumarinta dhaqaalaha iyo dhiirgelinta kobaca nolol maalmeed bulshada iyadoo loo maray hay-adaha gaarka loo leeyahay ee dalalka soo koraya shacabka ku nool magaalada muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay in la weeraro ilaha dhaqaalaha dalka shacabkan ayaa waxa ay tilmaamay in taasi ay keeni karto in dalka uu noqdo mid fowdo ah haddii waa kuwana qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada muqdisho oo shabeelle la hadlay soomaalidu waxay tidhaahaa soorta aan ka dhargi doono saansaankeedaan ka girta xaqiiqo waxaa airborti aadan cadde ma shaqsi ma laha shaqsiyaadna ma laha qabiilna ma laha qoysna ma laha qofna ma laha talyaanigii baa ikhtiraacay dhisitaankiisa ilaa maanta soomaali meeluu soo gaarayba baa iska lahayd waa imkaaniyaadka ama ilaha dhaqaalada ee dalka soomaaliya wax ka soo galaan ummadda soomaaliyeed canuga xalay dhashay iyo ninka 120 sano jiro buu ka dhexeeyaa ninka la dhacayo qoriga kontratangiga la dhacayo ee la faramaajaan ku xumaynaya ee maamulka waxaan ku duminayaa xukuumadda maxamed yacnaha xuseen rooble baan ku duminayaale waxaan u arkaa inuusan soomaali ahayn hadduu soomaali yahayna matoor iyo ijin baa la soo saartay wuxuu u shaqaynayaa dalal ajinabiya sidaad magaalada loo barakicin lahaa iyo shacabka magaaladana dhaqaaleheeda loo curyaamin lahaa buu ka shaqaynaya saasaan u arkaa dan kastaba iga ha lahaadaane
dadan qabdiyad Soomaaliyeed aan ka hadlaynay ahay kuwi kubad aan ku tuuray airport marka kuwaas Soomaali ma lagu sheegi karo ma matali karaan waa raayigay marka alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay waxa mahadii shukr leh majlisii ay tuureen in ilaahay weynaha uu soo dadka waxba ku gaarsiin waxa adduun la yiraahdana waxa waaye hadii hanti dowladeed iyo hanti shacab ay dhib gaarsiiyeen ilaahay idinkiisu waa wax la samayn kara لكن هذا ليس نفكو دفسن أي كل دفمان وإلى ما دس كواز واحد جامي لو بشيء كرماها واحد ما هو جامين كران أيجنا الشالي معناه واي أركان إن هو جامين تودي إيو معان كرة هذا اترب إنا يسجرين ذات كان واي أركان لأنه والبن وجودا ما أنت أنا بحواي صعب كصوماليات ما أنت أحمر كلنا غاسة وحيجعل يهين ذات هوري وصعدة يجعل يهين لكن ما أنت نيل qof maanta gadaal u wadaa Soomaaliya ninna ma daneynaa ninna ma rabo shacabka Soomaaliyeed dhamaantood way ogaayeen waxay dhacay mas'uuliyadeedana waxa qaadaya nimanka mucaaradka ee dowladdiidka waayo waqtigii doorashada la qaban lahaa bay dalka qalalaysay ku bilaabeen maxaa doorasho la qabtaa Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif annaga runta u sheegayna shacabka Soomaaliyeed hadana fursadii shalay idinku markaa kursiga ku fadhideen aabeel dareeseen bay shacabka Soomaaliyeed ka faa'iideysteen farmaajana ka faa'iideysteen runta idin sheegayna shalay waxa qaban weydeen ba maanta la qabtay maan madfaca in airborki ilaa dhaqaalaha oo shacabki Soomaaliyeed ciidamada mushaaraadka laga siinay oo dhaqaalihii lama dalka in la dhacdeen mucaaradana aad dadkii duqaysaan intee shacab wax ku noqon kadhaa taas waa mas'uuliyad darro waxa farmaajaa eedeynina shaqadii shalay qaban weydeen markaa kursiga ku fadhideen kuwa farmaajta qabtay ayaduna shacabka Soomaaliyeed u haya dhalinyaranahay dowladan dowlad ku horeysa oo raw dhaqaaqda maan arag dhiiggayga xataa ugu taageerayna dowlad Soomaaliyeed shacabku marna gadaal u noqon may runta anaga idin sheegay boqolkiiba 90 Soomaaliyeed maanta waxay mudan tahay in hore la wada maahane in saddex sano kadib in eelaborka dabcan madfac lagu garaaco in la isweeraro in dabcan waxa wayan dhe ay dhibaatooyin dhacdo shacabka Soomaaliyeed aan nahay ma filinin niyad jab iyo nabar nagu noqotay laakiin dhib malaha wixii waa dhaceen bartaadu waxaanu wacali filfilkaaga marta Soomaali waxa waay si walba isku disho waa Soomaali waa Soomaali marka waxaan loo baahanyahay 99 aqliga inuu shaqeeyo 99 waxaan jecelnahay 99 waxaan ku rajaynahay in hore aan u socono dib aan u laaban marka waxaan dhilahay dabcan 99 aan farin weyn u furayo cod dheer u diraya ummada Soomaaliyeed Soomaaliye waxaan dhilahay hore loo socdo dib iyo la dhaqaaqin dadka de halkaa ku tuuray airportada ama bikada airmuusiga ama dadkii Soomaaliyeed hortaagin dadka fiic kara ma hadar waxaan u baahanyahay madaxweynuhu inuu dhaqaajiyo doorashada wadanka habeeyo oo doorasho loo dareero oo intii Soomaaliya ku balantay la dhameysto intii la soo kaleeyay shirkii bay dhaba ka soo baxay la kala saxiixdo doorashadu hirgashan u baahan anagu waxaan u aragnaa guul darro inaan ragaan u daneen inuu ku tuuriyo madfaca airportka ku dhacay guul darraan u aragnaa madaxweynaha waxaan u leenahay doorashada dardar geli doorashada dardar geli qof kastoo muwaadin xaq wuxuu leeyahay doorashada inuu ka hadlo wixii lagu soo heshiiyay bay dhaba إلا دردر جلي يولا دم يوان وكو عصينا ملح حلي بان نباح تهليل او كاميدا حلي بان ادا قولها شعب كهيا شاكتين وحي كدا عي مقدشي هايين افجن بي لدوني ين لغو سمي الدولاد دا حلي بان ادا هيا وحا اتلون تاي ان بنام بيح شالي لدوني ين مدوحين ها سمي لغو افجن بي برسي عيدا مدا قرنكا اي كهر تغن ارين تاسي سكري حموسيه ايا وركان قادا لغايا maalmihii la soo dhaafay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qorsheynayay dibad bax ballaaran in ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya balse uma qabsoomin sidii lagu talagalay maadaama ay ka hortageen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay mid la doonayay in lagu afgambiyo dowladda isla markaana dalka lagu burburiyo xildhibaanad u bax tahliil oo u warameysay Shabeelle ayaa nasiib darro ku tilmaamtay in ciidamo loo soo wato dibad baxa xilli dalka ay ka jirto dowladda iyada oo wax laga xumaado ku tilmaamtay qalqalkii saacadii la soo dhaafay la geliyay dadka shacabka dhammaan ummada Soomaaliyeed inta wax garata inay u istaagto oo laga dhidhiyo waxaan jira oo socda waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed siday u arkayeen musharaxiinta ma aysan noqonin waayo danahooda ayay fiiriyeen ma aysan bixin ma aysan cararin in yar oo dhalinyaro ah iyo gabdho aan ogahay inay iyaga laftooda gadaal u baqayeen wajiga soo xirteen ayaga laftirkooda oo mahadcelinaya deganaanshaha ay muujiyeen iyo xasilloonida ay muujiyeen
dadka dhahay dawlad ma jirto aad baan ugu xumahay anoo og inay ahaayeen dad dawladu u soo shaqeeyay wada ahaayeen madaxweynayaal ahaayeen ra'iisul wasaare wasiiro ninkii xil waayaba hadduu baxo oo saddex sano kursi lagu fadhiyey laba sano lagu fadhiyey hadday raggii ka baxayaan leeyihiin haddana waxba ma jiraan aada ugu xumahay dadka musharaxiinta ah inay u taraan shacabkooda u turaan ee u naxariistaan waa ogtihiin muqdisho IDB kama u badan inta boqolkiiba lixdan dad garbo shaqaysata ah caruur yaryar iyo dhalinyaro odayaal waayeela dhaawac ayay u badan yihiin reer muqdisho waxay ku jireen 20 sano kale orda mana u dulqaadan karaan dhibaato korkooda in lagu gurgurtamo ama ayaga korkooda lagu raadiyo kursi lagu raadiyo waagii xisbi la gaaro oo ummada xisbiyaal ay noqoto oo sharcigeena oo aan ummada ay kala qaybsami karaan oo qofba meel istaago oo wiil iyo aabiis laba xisbi kala galaan ayaa la dhigi karaa ummada hal kaco oo dawladdii iyo dadkii iyo wax walba la isku ogyahay laakiin ina shacab uu kac la yiraahdo iyadoon loo meel dayin oo mudaharaad ah in ciidan la wato oo mudaharaad ma ahayn muxuu ahaa mudaharaad ahaa la rabay dawladda in lagu afgambiyo oo dalkan lagu baabi'iyo oo wixii lasoo maray iyo dadka masaakiinta ay soo mareen iyo dhibka ay soo mareen oo aan ognahay 10 sano dambe dowladba dowladda u dhiibaysay wanaag la arkayay saacadihii lasoo dhaafay xaaladda muqdisho ayaa ahayd mid aad u cakiran ka gadaal markii waqtiyo kala duwan ay isfara saareen ciidamada dowladda iyo askar daacad u ah siyaasiyiinta mucaaradka ee gadaal ka riixayay dibadbax in ay ku qabtaan magaalada muqdisho oo ugu dambeyn fashilmay midowga afrika ayaa ku amray ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya inay dhaxaad ka noqdaan muranka siyaasadeed ee dalka kadib markii rabshadihii ka dhacay Muqdisho war ka soo baxay midowga afrika ayaa lagu sheegay in si dhow ula socdaan dagaalka Muqdisho ku dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed arintaasna ay walaac ka yihiin war qoraal oo ka soo baxay midowga afrika ayaa lagu amray in ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya inay dhaxaad ka noqdaan muranka siyaasadeed ee dalka kadib markii rabshado ay ka dhaceen magaalada Muqdisho warka ka soo baxay midowga afrika ayaa lagu sheegay inay si dhow la socdaan in dagaalka Muqdisho ku dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka walaacsan yihiin arintaasi qoraalka ayaa waxaa lagu amray in ciidamada AMISOM inay taxaddar dheeri ah iyo asxaakameyn ay ku muujiyaan inaan la gelin xiisadda ayna dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha xilligan soconaya qoraalka ka soo baxay midowga afrika ee AMISOM ayaa lagu yiri AMISOM waa inay loo kordhiyaa inay dhinac la jirsan balse waa inay u hoggaansamaan mabaadiida iyo dhexdhexaadnimada ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga afrika dhinaca kale qoraalka ayaa waxaa lagu amray in ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha socda islamarkaana ay joojiyaan socodka iyo dhaqaaqa ciidamada AMISOM ugu dambeyn waxaa la faray AMISOM inay ku shaqeeyaan awoodaha la siiyay oo ilaaliyaan hantida nafta kuwa ka tirsan ciidamada midowga afrika ee AMISOM iyo meelaha ay ilaaliyaan sida fila Soomaaliya haddii awood laga maarmi waayana ay awood macquul ah ayaa adeegsadaana qoraalkan ka soo baxay midowga afrika ee AMISOM ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay rabshad ka dhalatay dibadbax musharaxiinta wadeen ee ka hortageen ciidamada dowladda Soomaaliya ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere miyaa eeda lagu weeraray iska leh mise ciidanka weeraray ayaa qaldan warbixintan waxaa soo jeedinaya wariyaha Xasan Kaafi Haaji Maxamed ciidanka la idinku tijaabinaya wixii hore u dhici waay oo ah 9 maalmood kadib dag soo aniga ma hadlay yaa isyaa ka tirsan tahay orad bax u tag booliska baraha bulshada ayaa waxaa la isla dhaxqaadayay muuqaalka Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo rasaas ka gambanaya taasi oo ay huwiyeen ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya
talaabadan ayaa waxa dad badan ay dib u xasuusisay weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku qaaday markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee dawladda haatan jirta, isagoo isticmaalaya isla ciidanka hadda uu ka cararayo kuna weeraraya in uu ka fikir duwan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay maanta in uu ka badbaaday isku day dil, iyadoo bartilmaameed looga dhiganayo sababta uu uga aragti duwan yahay dawladda. Isla ciidankii uu carbiyey in uu ku caburiyo dadka ka fikirka duwan ayaa lagu weeraray maanta. Sidoo kale, ciidankan waa kuwii xukuumaddiisa ay ku amartay in ay ka horjoogsadaan safar uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed uu ugu wajahnaa magaalada Kismaayo 22-kii Sebtembar 2019 si uu uga qayb galo caleemasaarka Axmed Madobe. Dhinaca kale, ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa isurstaa ku sameeyay in magaalada Baladweyne ay ka degto diyaarad ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed 10-kii November 2019 intii xukuumaddiisa ay arriminaysay. Xasan Cali Khayre oo ka hadlaya siyaasadda mucaaradka ee dhaliisha xukuumaddiisa ayaa ku tilmaamay qabqablayaal dagaal in aysan ka raadinaynin dowladnimada Soomaaliya, waana kuwa uu hadda barbar socdo. Inta anagu aan joogno xukunka, waxaan idin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in la cabsiyo, inaanan aqbali doonin in dariiqa saxda nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yiraahdo nala shaqaysta haddii kale waa idinka ridayna. Inta aan anagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaya keyga iyo kan madaxweynaha, waxaan idin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo maadsantay. Tani waa tusaale ku filan bulshada Soomaaliyeed oo muujinaysa ficilada siyaasiga Soomaaliyeed oo aan ka fikirin in uu dhiso mustaqbalka ciidan damaanad qaada amnigiisa iyo xurriyadiisa iyo inta kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waana marka Soomaalidu ay ku mahmahdo godsireed haqoodin ku dhici doontida ma ogide. Waxaa kaloo aan ka baranaynaa cadaaladda alle iyo sida maalin uu maxkamadiisa u horkeeno midka wax dulmiyey, muhiimadda ay leedahay in dalka uu yeesho ciidan lagu carbiyey in ay mas'uul ka yihiin madaxda dawladda, kuwa ka aragtida duwan iyo shacabka dhammaan. Waxaa tusaale noogu filan wixii ka dhacay doorashadii ugu dambeysay ee Mareykanka ee uu Donald Trump isku dayay in uu carqaladeeyo, rabshadna uu ka abuuro dalka, laakiin taasi ay ka hortageen ciidanka iyo hay'adaha kale ee dawladda iyagoo si nabad ah uga saaray xafiiska kadibna ku wareejiyey madaxweynihii shacabku doorteen. Arrinta kale u baahan in ay shacabku fahmaan ee aanu ka baranayna aragtida qeyre ayaa ah in siyaasiga markii uu xilka hayo caburinta kuwa kale ee ka soo horjeeda ay uga dhigan tahay sharci, laakiin markii uu kursiga waayo taasi ay ula muuqato ku tagrifal awoodeed. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah ma macallinka ciidanka ku tarbiyeeyay in la weeraro kuwa ka aragtida duwan dawladda ayaa qaldan, mase ciidanka cashiradii la baray ku howlgalay ayaa eeda leh? Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Gudahan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Duhur ee TV-ga Shabeelle. Waad ka daawanayseen xarunta dhexe TV kulee Muqdisho. Sidaasi nabadgelyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store.